inkastoo ay sii kordhiso tirada dadka kalinimada ku safra, dumarku weli waxay la kulmaan caqabado marka aysan cidna wehelin, balse waxaa jira dalal ku fiican sugidda amniga haweenka, kuwaasoo waqtiga ugu fiican ku qaataan dumarka safarka ku taga. Kadib markii muddo dheer uu socdaalka adduunku xayrnaa cudurka corona, dadku haatan ma sugaan intay ka heliyaan qof u raaca safaradooda ama lamaane. Sidaas awgeed, waxay aad u sii kordhaysaa tirada dadka wadamada dibadda ku aaday kalinimada gaar ahaan dumarka. Daraasad ay samaysay hay'ad fadhigeedu yahay dalka Norway ayaa lagu sheegay in 3 qof ee caalamka u safra uu mid ka mid yahay qof keligii socda. Sidoo kale waxaa si xawliya u sii badanaya dumarka da'doodu weyn tahay ee socdaalaya. Cilmi baadhista ayaa lagu sheegay in sanadkii 2022 ay dumarku da'doodu tahay 65 sano iyo wixii ka sarreeya ay ku soo badanayeen safarada caalamka. Sanadkii 2019 waxay dumarka da'daasa ee safraya ay ahaayeen 4%, halka 2022 ay gaadheen 8% marka loo eego dadka keligoo safraya. Inkastoo ay tahay in dumarku ay nabad ku helaan meel kastoo dunida ka mid ah, haddana xaqiiqda jirta ayaa ah in weli ay haween badani ay meel walba kula kulmaan cunsuriyad iyo cabsi shakhsi ahaaneed. Kuwani waa 5 waddan ee ugu sarreeya liiska dalalka ay nabadda ugu badan ku helaan dumarku, sidaan ka soo xiganay xogtan jaamacadda Georgetown oo ay ka diyaarisay nabadgelyada dumarka. Slovenia, waddanka Slovenia ayaa noqday dalka ugu sarreeya dhinaca amniga nabadda ee bariga iyo bartamaha qaaradda Yurub. Sanadihii la soo dhaafay ayuu waddankan sare u qaaday xaqiijinta amniga haweenka, waxaana nabad buuxda ku haysta 85% ka mid ah dumarka ku nool dalkaasi. Rwanda, dalka Rwanda ayaa baarlamaankiisu u badan yihiin tirada haweenka, wuxuu adduunka oo dhan kaalinta koobaad ugu jiraa dhinaca sinaanta sinjiga ee aqalka baarlamaanka, sida lagu qeexay xogta jaamacadda. Kaalinta 6aad ayuu waddanka Rwanda ugu jiraa dunida marka laga hadlayo xaqiijinta sinaanta ragga iyo dumarka. Imaaraadka Carabta, waddanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalka ay nabadda ugu badan ku helaan haweenka ku nool guud ahaan dalalka khaliijka. Wuxuu sidoo kale kaalinta koobaad ugu jiraa xaqiijinta nabadgelyada dumarka, iyadoo 98.5% ka mid ah dumarka dalkaasi ay da'doodu ka sarreyso 15 ay sheegeen inay nabadgelyo dareemayaan marka ay keligoo socdaan xilliyada habeenkii. Magaalada Dubai ayaa si gaar ah lagu aqoonsaday magaalada ee amniga ugu weyn ku helaan dumarka keligoo safra. Japan waxay ku jirtaa liiska 10 dal ee ugu amniga fiican caalamka, sida lagu xusay xogta hay'adda daraasaysa nabadgelyada caalamka. Aad ayay u yar yihiin dambiyada ka dhaca dalkaasi. Wuxuu waddankan leeyahay gawaadhi dhulka hoostiisa mara oo ay raacaan dumarka oo keliya. Sidoo kale waxaa ku yaala hoteelo loo ogolaaday oo keliya haweenka. Norway waa waddanka kaalinta koobaad ugu jira xaqiijinta amniga dumarka guud ahaan dunida. Kama jiraan cabashooyin la xiriira cunsuriyad dhinaca sharciga ay la kulmaan dumarku. Wuxuu dalka Norway sidoo kale ka mid yahay 10 waddan ee heerka ugu sarreeya ka gaadhay xaqiijinta sinaanta ragga iyo dumarka. Waxaa kaloo xusid mudan inuu ku jiro dalalka ay ku nool yihiin shacabka ugu farxadda badan caalamka oo dhan.